maanta waxaan ku soo dhaweeynay caasimadda dawladda Hirshabeelle ee Jowhar wafdi heer sare ah oo hoggaaminayay Kevin oo ah country director ka oo World Vision wafdiga waxaa kale oo ku helinayay DRC waxaa ku helinayay ICF wafdiga markii ay soo dageen waxaa la geeyay ay booqdeen goobo badan oo ay ka mid tahay TB center ka ay ka mid tahay xarumaha IDBs ka ay ka tahay iyo shaqooyinka kale inta ay ka wadeen wafdiga waxaa qaabilay madaxweynaha iyo golahiisa wasiirada oo ku soo dhaweeyay xafiiska madaxweynaha wafdiga waxay ka warbixiyeen shaqooyinkii markii hore ee inta ay ka hayeen iyo shaqooyinka u qorsoosan inay halkan ay ka qabtaan wasiiradii ilaan ministerka la ahaayeenna way la sheekaysteen oo way la hadleen runtii madaxweynaha oo soo dhaweeyay shaqooyinka baaxadda leh ay ka wadaan guud ahaan maxaan ku raadaa isheeg dowladda Hirshabeelle bogaadiyey shaqadaas dee kana codsaday oo ka hadlay maadaama Hirshabeelle dhul aad u baaxad badan laga xoreeyay cadowgii maxaan ku raahdaa Al-Shabaab dadkaasuna ay u baahan yihiin adeeg degdeg ah dadkii meelkii la xoreeyay waxaa loogu tagay meelaan maxaan ku raahdaa 16 sano qaarkood aynan ka jirin dowladda madaxweynaha wuxuu aad ugu adkeeyay hay-adahaas inay ka qayb qaataan howlaha bini-aadanimada horumarinta maxaan ku raahdaa beeralayda hadday ahaan lahayd abuur falkoodii loo fali lahaa hadday ahaan lahayd dadka danyarta oo ay bisada ku jira in mataqaanaa ishee kaashka maxaan ku raahdaa inta la siiyo la booqdo laga warhaayo iyo dadkaas barakacay in sidii xal waara loogu heli lahaa aynan haddii dadka ku noqonayaan deegaanadoodii iyo maxaan ku raahdaa ishee haddii shaqooyin kale loo abuuri karaba oo aad madaxweynaha ugala hadlay wuxuu kaloo ka hadlay madaxweynaha fatahaadihii dhacay abaarihii soo laablaabtay biyobaxooyinkaas sida loogu heli lahaa maxaan ku raahdaaye xal waara dadka ay effecti garaysana waxa loo gaarsiin lahaa runtii qaybaha ugu badan oo deeqbixiyaalka caalamka ay weydiiyaan in mataqaanaa madaxweynaha uu kala hadlay midda kaleoo guud ahaanna uu soo dhaweeyey inay ay xafiise ka furtaan caasimadda dowladda Hirshabeelle ee xafiise ay ka furtaan intii maanta socotay inta kale oo bartner kale la ah ay ayagana ka furi doonaan oo broseska ay u socoto uu bogaadiyey maxaan ku raadaa isheeg madaxweynaha waxuuna yidhaahday waxay u noqonaysaa markay dadka bulshada ay la joogaan iyo marka aan qaylino codkeena meel dheer uu ku sii gaaro way kala duwan tahay qofka aad la joogtid oo ku og waxa aad ku bariday waxa kugu soo kordhay xafiiska markuu inta ka furan yahay wuxuu qaban karaa markaas wax uu ku filan yahay marka kalena qaylo dhaan oo loo diri karaa waxaa lagu wada ballamay in wada shaqeyn si dhow loo wada shaqeeya hay-adaha wax abista kal ahna oo xujo ah aanan la gelinin oo hawsha shaqada loo fududeeyo ayagana dowladda ay weydiiyaan meesha ay waxa u baahan tahay priorities-ka sidoona u dhicin overlap oo duplicate aan u noqon oo hay-adihii hal meel inta ku aruuraan hal shaqo le aynan ka wada qabanin marka dowladda waxay kala sheegi kartaa halkan shaqadaas ciddaasaa ka haysa annaga meeshaas kala noo baahi qabta meel kale inaan loo kala mudnaansiinta in la kala siiyo aadaana shirkii shir maradhal oo u ahaa layskuna fahmay waa maasantiin ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees